assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu ku soo dhawaada youtube ka abdikariim taayir saaxiib soo dhawaada ee muqaalkaani maanta waxa ugu tala galay clips ina badsado ramka computerkaada sidee loo badsan karaa marka aniga ujeedkaygu waxa tahay ina badiyo wax loo yaqaan virtual memory ee ramka ayuu la xiriiraa virtual memory aan wuxuu ka saacida in applicationada tusaale ahaan adobe premiere oo kale adobe photoshop oo kale programming badan ayaa daarta marka virtualka maadaama hadii uu ku badan yahay wuxuu ka saacida ina programming badan aad daari kartid adigoon culays dareemaynin virtual memory ayaa loo yaqaan ee muqaalkaani mar hadda ku aragto youtube-ka ee waxa tahay in ramka badsaday laakiin saraanku ii bada waayo muqaalkaani ma soo gelinaa youtube-ka PC-ga ayaa ku horgalayna waxaa jeeg kimina computer-kan RAM-kiisa waa meeqa GB mi'eyda mise waa 6 mise 4 marka properties right click properties computer-kayga marka RAM-kiisu waa 8GB oo Core i7 minimize node marka waxa la arkay hadii aad rabtid inaad aragtid computer-kaada RAM-kiisa inta GB uu yahay PC-gan ayaa dooranay marka doorto kadib right click aad dhahay properties ayaa dooranay okay kadib hadda waxa suubina marka qaabkee ayaa u badsan kara marka waxa aragay markii hadda badiyo waxa galayna qaybta gudaha calaamad window ayaa dooranay kadib window marka dooratid meeshan ayaa waxa ku qoray settings ka computer-kaada ayaa galay settings marka soo gashid waxa doornay system marka dooratid meeshan qaybtaani geeska ayaa waxa karaadinay storage ka ayaa sii doornay storage marka dooratid qaybtaan hadii tusaale ahaan meeshan oo kale oo show more oo kale aad u baahan tahay macnaha ma maro aad meesha u yareeya oo intay ku soo muuqayso marka inta ku soo muuqayso macnis waxa loo jeedaa marka inta ku soo muuqayso meeshana show viewer category sky mamaray markuu soo muuqayna hadda salaad saan oo kale waaniga u jeeda abyss and features temporary and files marka waxa sidahay system and reserved uma jeed marka waxa si doornay meeshan ku qoranta show more categories marka dooratid kadib waxa ku soo muuqanay system and reserved door marka doorid system and reserved virtual memory ma qowaay wa 1.5GB muxuu qaban asiga multiple abyss at the same time minis waxaa macnaheedu waxa tah in application badan hal mar isla isticmaali kartid in adobe premiere ko kale ee photoshop ko kale waxyaab badan isla isticmaali kartid marka virtual memory ay gaado asiga dhan 1.5 waxaana 2GB dhameyn wa marka waxa raa inaad badsado 32GB aan kadib siiskan ha yahaado minimize ide waxa ku soo laabayn inaad qaybtaani waa data ku drive pc this pc ga dooro right click kadib waxaad doorataa properties sidaan ku soo baxay marka qaybtan joogtid waxaa ka doornay advanced system settings advanced system settings marka dooratid advanced meeshan ay ku soo qabana hadii kuwana oo kale ku doorayeen iska qaad meeshan dooro advanced ke kadib waxaa doorataa settings marka dooratid sidaan ayadan ku soo baxayso hadii isla marka waxaa istaa visual effects iyo data execution prevention dhaxda laakiin waxaa ku jiro advanced kan marka dooratid wuxuu ku qabanaa programs iyo background surface kaani marka waxyaabahan u baahan aniga waxaa doonay qaybta hoose ku qoran tahay virtual memory hadda waa 1280MB change ayaa dooranay change marka dooratid meeshaan hadda waxa rabaa custom size kaani inay shaqeyso oo number aad gashato laakiin ma shaqeynayso sababtu waxay tahay automatic manage page and file size kan for all drives ke ayaa tick saaran tickta ayaa ka qaaday tickta marka ka qaadid kadib custom size kan ayaa sii dooranay custom size marka dooratid initial size iyo maximum size ayaa laga baahan yahay marka initial size kan intaan gelin hal mar waxa soo daarna calculator kal asiga ku soo baxay waxa raa marka cabirka inaan isla aragno hal mar ii soo yaree qaybtan geeskan ii yaadi marka calculator ka marka inta waxa ku qorna tusaale ahaan waxa rabaa 32GB waxa dheena marka 1024 sababta 1024 waxyaabaha maxaa u soo binaa waxa u soo binaa sababta wuxuu ku cabiraa clips MB marka maadaama MB wax ku cabiraayo aniga GB u baahanahay saas darteed marka MB ga GB ugu bedelna marka 1024 times waxa ku dhufana 32 1024 ku dhufo waa 32768 marka meeshaan oo maximum size ka aan ku qorno lambarkaas 32768 marka intaas qortid
هذا قيبتا واسو بستة initial size كالا غرابا أو size أو initial كميشا كبلاو تسالة عمر كميشا وحا قشنا لباتني أفر جي بي آي إذن قشنا إذن إيغا ترتر سيدة ميشا إذن حا كل لباتني أفر حا كدفنا لباتني أفر جي بي لو دفتي لباتن أفر جي بي أوكي مركا إذن ميشا قيبتا initial size كو حا كقرا لباتن أفر شان تضبو ليح marka qaybta waa dhameystay inta karabay okay calculator-ki close garee kidib waxa doonay meeshaan ku qoran tahay set oo ku set gareeyni set waa tahay kidib waxa sii toorna okay okay marka doon kidib waxa sii daa meeshaan okay kidib inta waxa sii toorna okay kidib qaybtaani waa iska close gareeyna close iska dhaha sidoo kale adati kan asal fiinin virtual mimira ila had mis bedel ma isma bedel hal dibi 20 GB waa wili marka iska close garee close aya sign iska dhaha kidi waxa suubineena hadda aya ku laabaneena meeshaan aya waxa ku qoreena settings ka ku laabaneena serjinka setting ku qore kidi waxa sii doorneena system kidi waxa sii doorneena storage meeshaan wili show mo categories dooro show mo categories marka dooratid waxa yar hado loading wado oo wareegay oo loading oo wado usug u kaadi si uu kugu bato marka loading hadda wax loading oo wado ma lahan qaybta soo faafir system and reserver door virtual memory imisa ayaa laga dhiga asal aragum 32.2 GB marka hadda computer kiga application badan isla taar wax culays ma dareemay harjeena muqaalkaana kari doontaan insha Allah